ay dhaha madaxa banaan wasaaradda caafimaadka dalka Senegal ayaa ku dhawaaqday in ay kor u kacday tirada kiisaska cusub ee xanuunka coronavirus ee dalkaasi laga helay. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka Master Mark Esper ayaa booqasho ku tagay dalka Algeria iyada oo ay halkaasi ku soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Algeria. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka haatan warkii oo fidsan. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici ayaa ka tanaasulay damaciisii ahaa inuu mar kale u tartamo jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye shirweynaha afraad ee xisbigaasi uu dhowaan qabsoomi doonaa sida uu ku waramayo wariye ridwaan caydiid ismaaciil akiid. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici ayaa u tartamida guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye oo uu hore ugu fadhiyey uga tanaasulay wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud xasan sacad saajin oo wakhtiyadii u dambeeyey uu loolan adagii dhex maray. madashan ay isugu taraasuleen labadan mas-uulna waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoonyahan iyo maayirka caasimadda Hargeysa. guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed ahna wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaatay tallaabadan geesinimada leh ee xisbigiisa ugu turay. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland isla mara ahaantaana ka mid a xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah oo ninkii laydhi waan kula tartamayaa ah go-aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana uu ka tala qaatay. madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go-aan qaatay in uu isagu tartankaa ka tanaasulo. waa go-aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go-aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. maanta dhaqaalaysanaya waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii. aad iyo aad ayaa xisbigu ugu bogaadinaya anigoo ku hadlaya magaca ku-xisbiga. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad sharafteeda u hubinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici ayaa sheegay inuu u turay danta guud ee qaranka Soomaaliland iyo horumarka xisbiga kulmiye, isagoo ka sheekeeyey maraaxilkii uu soo maray xisbiga kulmiye iyo doorkii uu ku lahaa. waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Soomaaliland maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarad oo banaan joogahayn, xisbi xaakim jooga oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Soomaaliland maanta xisbiga kulmiye iyo gobolkayga awdal oo xadaafiir doorasho aada u kala kaxaysay 2017-kii inaynu mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin saddexda arrimood markaan dhan walba ka rogay waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga saajin inaan boos uga tanaasulo. marka waxay noqotay inaan idhaha inaan keyga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday inaan uga ka tanaasulo mudayo oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii oo markaan hawshaa gelin rognay xisbigana gelin xal ka sugnay annagu samankii dhammaan ugwaanka qaadanay inaan tanaasulo oon aada iyo aad runtay constituency-ga aada iyo aad ugu mahadnaqayo. waxaa kaloon soo dhoweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeeda walaalkay wasiir maxamuud saajin inay iyagana xisbiga aday yimaadeen oo xisbiga bahweyntii kulmiyo kusoo biireen iyagana waa soo dhoweynayaa. waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan taageerayaasha xisbigu waa xisbigeennuune go-aankaasaan qaadanay waa nagu taageertaan walaalihiina soo dhoweysaan idinkuna xisbi aada ulbahaydeen walaalihiinii soo kordhayna soo dhoweysaan. wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud xasan sacad saajin ayaa u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u tanaasulay isagoo wasiirkuna fariin u diray bulshada Soomaaliland ee ku dhaqan gobolka awdal oo uu faray inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee qaranka iyo wadajirkooda. madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iga tanaasulo arrintii aan ku qabannay aad iyo aad baan mowta ugu mahadnaqayaa. waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mid a
هذا البدن لك سوق قلي يسوق أطول يا مركا حسبجي أو بوقت هاي أساسياش يسكمدها حسبجي أو نوري طبقة سنو هذا الكسوق قلي ما أنت إل وبوقت هاي يجت تناسلو وحويل وحوي جنب ذي هاي ما حد يو شرف وحكرر ما حد قيا أنتي كشقيسي إسكو سورد ويت إيه هوا شو كسي حويدي ماذا حويلك حجيكو وحويل وا ولقي جي وماذا حويل هيجي والله شقينا يا مستبد وي هاي واحد باتي مجرته شعب كأوضاع الله حلاه وأنا كأسكرب جونا وأنا كعمه هاي سيسلا يينا حرقف تاسي إذن لفقاني وأنا كهول قلو سيري الدد كينا يحس بقبا أن موقته هول إنه كعمه هاي سنة أنا كهول قلو مسؤولين توسعه دور فافت رقعة كي وعجلات الجمهورية الصومالية أنا ياك غيب قريب مناسبة حسب كتلة ذلك هاي كل مي وقبل مريكو قدوسيني دل يرسم مسهل أبو أورجناسي كواسو تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالية لانك سمي برام شو سهيب عبد قولي أي أوركاسينو هيا مناسبة دالو قبل مرينا يي دل يرضى سو كقف صوت حرونت وزارة دور فافت الصومالية أنا ياو حق هذي أنا سمعت تلفزيون كقرن كصومالية محمد حسن علي ويتشي أشجع إنتي في كقرن كصومالية وددا لوجي روسيدي وأرمها بالشدب وقور رمي لها ونص وبندق لها كوا عن عد كرهين وحنا هذيكم فرحصني مانتا إسوا صار ياشب برمتي أي قارين بذكا عد كودا عن بالشدب قارشين كريم هذا أنت من رفض ذا كم تاعك طيب بدل البرسيد هو كلا شريء أنا والله نوعه وعد كذا أيوب هم تاعين السوق قارسينه مسؤولين تنا ذاك أنا وحاجته يا أنت أنا كلا ما كلاذن قوة بقى كم ذا قوة حنصرية كم ذا قوة يعني الأمير اللي على كم ذا بني يرضى أقول تاعه وحبه يسمى كم ذا سكوش كم ذا ما كان اللي قاله وده كلين السوق قارسيا وحي الله يسا سامان ترى ضايع له طيب تلفيش كقرن كونه ولبا سيجارة أيوب حل شاري وهم ما مانيا برنامج سوساره أنو حل شاري برنامج كان إنه تعرضين تيرة أركيسين الفكرة دايو كل هذا طيب إني قاربه إلا غراس ويتشك هل كأقول تكتي يجو ألابتو الحواشية وحلا هاي والكو فاهمي ما تصاله طيب برنامج سوساره يا شيء كلامه هو كلامه مدة دالي لا لكن ما حلا لك هو ضايرة تلفيش كقرن كون والتلفيش كيمي dad badan bay ilaaha telefishinka qaranku saamada dad badan waa been meel kasta laga taawada haddii barnaamijkaasi markuu baxay waa ka inta isugu keenay isoo wada jira agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muxtar maxamed cali ayaa uga mahadnaqay xisbiga kulmiye abaalmarintaasi lacageed iyo sidoo kale dhirigelinta u dhalinyaradaasi ku dhirigeliyay ganacsigooda in xisbiga barnaamij TV-ga qaranka uu soo saaray oo ah barnaamijka dhalinyarada oo diirada ku saarayay dhalinyarta ganacsiyada suuqa ama ganacsi mobile business ka badala u badan dhalinyarta ku shaqeysa inay barnaamijku focus ka saarayay isla markaana xisbiga kulmiye uu dareen ka bixiyay uu ka falceliyay inuu abaal mariyo dhalinyartaas kuna dhiirigeliyo shaqadooda ay hayaan ma aha arrin siyaasi ah laakiin waa arrin xisbigu kulli madaxdu idin sheegi doonta ay ugu tala galeen inay dhiirigeliyaan dhalinyartooda iyo وزير كوريا كوزارة دورفا فين تدقن كي وعجلين تسمال أن عبد الناصر عمر شامع وثنا هالكاسي هذا الجشيدي أي شيء جي إن أي كوزارة دهان أي حلقة رئيس كسار أيان كورمي الدار مها بالشدة ومن توصل ثامن هسا إيمي دايدان يا رب ما دولا لهاي يدروفا هنولا دولا نولا يقف كنا يرا لا يسومنا ومن دارنا وحسب الكوري وعجلين كتير كهيا هاي تركي لا يروح من تركي لا يمانتا oo ku dartay maanta ku dhigay geliyo gaar ah barnaamijka dhalinyarada ee ka baxay fashilka qaranka oo dhigay barnaamijka ee dhalinyarada barnaamijyada ee maanta barnaamijka ee soo saaraha ka iyo dhigida dhalinyarada fashilka dhigidinta oo isku ku dhigay ee ay ka wasaarada ahaan isku wada gudoonow oo dhan ee leena ee si guud dadka maanta badan ku doonaya dadka lacageed iyo dunka aad u keentay ee idinku hoggaanka xisbiga ee dhalinyarada lacag soo bixisay ba kuna hanti ma haddaba muuqaalay ma ogola kuwa dadka iyo qaranka ee dhibaad gaar ah leh kuna hanti ganacsigeenu ama dadka qaaliisu ku dhisan yahay ganacsiga kooda hoose waxaan qabaan sida in aan taageerada barnaamijka soo duubtay oo xalay aad ugu heshadaan daawaday in aan ahayn oo qura dad dhalinyaro oo ganacsi baa laakiin inay yihiin cashuur bixiyayaasha cashuurta toos ka dadka siiyeen yihiin ama waa qaar oo aan wasaaradda sharaf ku maanta barnaamijka mihda mas-uuliyadiisa ayaa lagu wada gudoonay
إن الله تعالى وأبارك الإنسان برنامجك يبدي صوبته أنا غير كلامي شرفي بموتها. قدومي كحجين كلا بعض الحسب كقلمية أحمد عبد الداري. أي تيفي قرن كسومال لان قا معنا برامج كسي دياريين كورم يا رماه بالشدة. وزارة ورفافينتا تيفي قرن كا يرادية جمهورية الصومالي لان انتبا برنامجية كبحة وحا آذي آذون تعلان لها يرقلين تاسو كله للي يرادا هوين كا دادك كناسطة دا خوصية انكر لوغو سوق عضو دادك تستان سيدي او شاقي اقاسمها تيفيق قرنكو دادك عان عدكو دو ميل سرقارينينا صوبر ديكتان آذي آدبان ديكو مهدنقينا. loo xoojin lahaa ururinta xogta deegaanka ee heer qaran iyo sidii loogu sidki lahaa ama loogu dari lahaa xeerarka caalamiga ah ee loogu adeega deegaanka iyo nolosha ay ku nool yihiin noolaha kala duwan ee ku dul nool deegaanku. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare waxa ay xubnihii laamaha dowladda ee kulankaasi ay la yeelatay ay u soo jeedisay inay wasaaradda deegaanka gacan ku siiyaan sidii loo daryeeli lahaa guud ahaan deegaanka iyo noolayaasha kala duwan ee ku dul nool. وزارد وحبرشد يسينيس كسو مالي لانا يادف عدي لاباد يارديد برامج كشغي غران توابر معالي نمو وغفرتي مقالة برو عي حارنتو قبل كتوغرير توابر كانو سوحن دونو مدشان مال موضة وحاكا غيب غلا يابغولي لحستو المعالين او كسو بحي دف عدي لاباد برامج كشغي غران كواسي او شغادو دكا بلابي دونو دوكسي يدان حي اي قبل كتوغرير. Maamulka gobolka Togdheer masuuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ee gobolka Togdheer iyo jaamacadaha magaalada Burco oo goobtaasi ka hadlay ayaa barnaamijka shaqo qaran ku tilmaamay talaabo guuleysatay taas oo ka soo maxatay maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo horeen isuu duwaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Burco Umar Ismaan Xirsi Xiis iyo ku xigeenka isuu duwaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Aydiid Maxamuud Ciise oo goobtaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyay barnaamijka shaqo qaran iyo macallimiinta maanta tababarku uu bilaabmay. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaq oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in siyaasadda iyo yoolka qaranku yahay horumarinta dhalinyarada dalka taasi oo ka mid ah ballanqaadyadii uu ololaha ku galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana uu tilmaamay in mihnada macallinimadu tahay mid qaali ah. Gudoomiyaha xiriirka garsoorka kubadda cagta ee Soomaaliland Khadar Jilaal Chama ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan hawlaha diyaar garowga tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland oo dhawaan ka qabsoomi doona dalka. Khadar Jilaal Chama gudoomiyaha xiriirka garsoorka kubadda cagta ee Soomaaliland oo waramay wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla ayaa sheegay in hawshii qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada ay marayso meel gabagaba. Waxaanu sheegay in wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay sii labalaabtay dadaallada ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa hawlaha qabashada ciyaaraha gobolada. ugu dambeyn gudoomiyaha xiriirka garsoorka kubadda cagta ee Soomaaliland Khadar Jilaal waxa uu dhalinyarada ciyaartooyga ah ee u ciyaari doonta gobolada kala duwan ee dalka u soo jeediyey inay soo bandhigaan ciyaar wanaag isla markaana ay ilaaliyaan shuruucda kubadda cagta ee dalkeena u taala. Sidoo kalena waxa uu dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ka codsaday in ciyaartooyda ka kala socda gobolada ee ku tartamaya ay si isku mid ah u soo dhoweeyaan. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dagaal xoogan ayaa lagu soo warramayaa inuu dhex marayo maalintii afraad ciidamada labada dal ee Azerbaijan iyo kuwa Armenia iyagoo ku dagaalamaya gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalkan ayaa galaaftay nolosha boqolaal isugu jira ciidamada labada dal iyo dad shacaba iyadoo aanu dagaalkaasi u muuqan inuu istaagayo inkastoo dowladaha Ruushka, Faransiiska iyo Mareykanka ugu baaqayaan labada dal inay dagaalka joojiyaan isla markaana ay wada hadal nabadeed yeeshaan. Hasaatee madaxda dalka Azerbaijan ayaa sheegay in xalku yahay in ciidamada Armenia ka baxaan gobolka Nagorno Karabakh oo si sharci ah uga mid ah dhulweynaha Azerbaijan, iyagoo tilmaamay arrin been abuur ah in ay tahay in gobolka Nagorno Karabakh ay ku dagaalamayaan maleeshiya Armeniyiin ah oo doonaysa gooni sutaag. Geesta kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Master Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Azerbaijan iyo Armenia inay kulan degdeg ah ku yeeshaan caasimadda Ruushka ee Moscow si xabad joojin iyo wada hadal nabadeed ay u yeeshaan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Senegal ayaa ku dhawaaqday in ay kor u kacday tirada kiisaska cusub ee xanuunka coronavirus ee laga helay dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka dalka Senegal
ayaa sheegay in 24 saacadood ee la soo dhaafay ay diiwaan geliyeen 730 kiis oo cusub, kuwaasi oo ka dhigaya tirada guud ee dadka xanuunka coronavirus laga helay dalka Senegal 15,019 xaaladood. Afhayeenkan oo hadlay wasaaradda caafimaadka dalka Senegal ayaa sheegay inay baaritaan ku sameeyeen dad gaaraya 1,312 qof, kuwaasi oo 730 ka mid laga helay xanuunkaasi. Waxa uu sidoo kale afhayeenkani sheegay in xanuunka ay ka bogsadeen 24 saacadood ee la soo dhaafay dad tiradoodu gaarayso 1,001 qof, kuwaasi oo hore laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka Master Mark Esper ayaa booqasho ku tagay dalka Algeria iyadoo ay halkaasi ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Algeria. Master Mark ayaa booqashadiisani ku soo beegmaysaa xilli dadaal loogu jiro in la xaliyo khilaafka ka dhex taagan wadamada Mali iyo Liibiya, waxaana labada wadan xalinta khilaafaadkooda ku dhex jira wadamada waqooyiga Afrika qaar ka mid ah. Wasiirkan ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyay ee wasaaradda difaaca Mareykanka ka socda ee booqasho ku taga dalka Algeria muddo 15 sanadood ah, waxaana la filayaa in ay isaga iyo mas-uuliyiinta dalka Algeria ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha mitidinta ah ee dalalkaasi ka dagaalama. Wasiirka oo hore socdaalkiisa ugu soo maray dalka Tunisia ayaa la filayaa in uu u sii gudbo waddanka Morocco, waxaana uu socdaal kale ku tagi doonaa waddanka Tunisia oo ay hore uu u soo maray isla markaana uu mar labaad la kulmi doono mas-uuliyiinta dalkaasi iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha ay madaxda dalkaasi horoga wada hadleen. Waddanka Algeria ayaa hore xulafo u lahaa wadamada Ruushka iyo Shiinaha, waxaana wasiirka difaaca ee Mareykanka oo booqasho ugu dambeysay dalka Algeria sanadkii 2006 iyadoo uu waqtigaasi booqasho ku tagay dalkaasi wasiirkii difaaca ee dalkaasi Donald Rumsfeld. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya ayaa dhintay kadib markii israsaasteen dhex martay ciidamada wadamada Hindiya iyo Pakistan. Israsaasteentan ayaa ka dhacday xuduudka u dhexeeya labada dal. Afhayeenka hadlay ciidamada dalka Hindiya ayaa ku eedeeyay dhiggooda dalka Pakistan in ay rasaastaasi ugu soo fureen daandaansi, waxaana israsaasteentani ka dhacday xuduudka muranka badani ka taagan yahay ee gobolka Kashmir. Afhayeenka ciidamada Hindiya oo hadlay oo lagu magacaabo Rajesh Kaliya ayaa sheegay in ay laba askari kaga dhinteen rasaastaasi ay ciidamada Pakistan ku soo fureen ciidamadooda ku sugan xuduudka dalka Hindiya la wadaago Pakistan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay afar kale ku dhaawacmeen. Hal askari oo kale ayaa ku dhintay rasaasayn mar kale ciidamadu ay ku dhex martay goobta lagu magacaabo Bonchi, iyada oo afhayeenka ciidamada Hindiya u hadla sheegay in ay ka jawaabeen rasaastaasi ay ciidamada Pakistan ku soo fureen ciidamadooda Hindiya. Wadamada Hindiya iyo Pakistan ayaa muran xoogani ka dhex taagnaa tan iyo markii ay xurriyadda labadooda dalba ka qaateen dalka Ingiriiska sanadkii 1947 xilligaasi oo ay iyaguna laba dowladood kala noqdeen. Waxaanu khilaafkani salka ku hayaa muran dhinaca xuduudka ah oo ka taagan gobolka Kashmir. Warkii aad ka dhageysanayseen raadiyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland, khiyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha saa intaasi ayuu ku eegyahay. Warkan iyo wixii warar soo kordha waxaad mar kale dhageysan doontaan.